إسرائيل ayaa meesha ka saartay kulamo ay ku yaan lahayd Washington kadib markii Mareykanku ka gaabsaday inuu codka diidmada qeyxan ee veto ugu adeegsado. Baaqii ogolaha amaanka ee qaramada midoobay ku baaqay xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu isaga dhaqaaqay siyaasadiisii hore. Ismaandhaafkan ayaa yimid iyadoo ay jiraan baaqii la xiriira in si degdeg ah looga baaqsado macluul ka dhacda Gaza. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday Mareykanku waxa uu awoodda veto ugu adeegsaday saddex qaraar oo golaha amaanka ee qaramada midoobay soo saaray, kuwaas oo ku baaqayay in dagaalka la hakiyo ama xabad joojin la sameeyo. Laba qaraar oo kale ayaa waxaa veto ku hor istaagay Ruushka iyo Shiinaha. Isniintii ayaa Mareykanku wuxuu ka aamusay qaraar ku baaqayay in si degdeg ah xabad joojin looga hirgeliyo inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan Gaza, si degdeg ah oo shuruud la'aan ahna loo sii daayo dhammaan la heystayaasha codbixinta. Markii ay dhacday kadib, Netanyahu wuxuu diiday in qaraarka uusan ku baaqin xabad joojin ku xiran shuruud ah in la sii daayo la heystayaasha, iyadoo Mareykanka iyo Israa'il ay ku doodeen in sidaa ay noqoto. Israa'il waxay rumaysan tahay in Xamaas iyo saaxiibadooda ay weli Gaza ku haystaan 130 qof oo ay ku jiraan 330 hore loo aaminsanaa inay dhinteen. Qaraarka maanta la ansixiyay wuxuu Xamaas siinayaa rajo ah in cadaadiska caalamiga ah uu ku khasbayay Israa'il inay ogolaato xabad joojin iyadoo aan la sii dayn la heystayaasheenna, taas oo dhibaato u geysanaysa dagaalka iyo dadaalka lagu sii daynayo la heystayaasha, ayaa lagu xusay qoraal laga soo saaray xafiiska Netanyahu. Wuxuu qoraalku intaa ku daray iyadoo laga ambaqaadayo mowqifka Mareykanka booqashadii qorshaysneed ee wafdi Israa'il ka socda ay ku tegi lahaayeen Mareykanka toddobaadkan ma sii soconayso. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa si aan qarsoodi lahayn u sheegay in howlgalka dhulka ee Rafax uu keeni doono khatar ah in la dilo dad kale oo rayid ah oo dheeraad ah, mana aha sida looga guuleysan karo Xamaas, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Isagoo ka jawaabaya go'aanka Israa'il ayaa afhayeenka golaha amniga qaranka ee Mareykanka John Kirby waxa uu sheegay in uu aad ugu xun yahay, laakiinse wuxuu ku celiyay aragtida Mareykanka ee ah in weerar weyn oo dhulka ah lagu qaado Rafax uu noqonayo khalad weyn. Wuxuu intaa ku daray in kulamada qorshaysnaa ee dhexmari lahaa wasiirka gaashaanniga ee Israa'il iyo la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ay sidii loo qorsheeyay u sii socon doonaan. Qaraarkii soo baxay Isniintii ayaa yimid iyadoo walaac weyn uu ka jiro xaaladda bini'aadanimo ee aadka u baahan ee ka taagan Gaza. Toddobaadkii hore, Antonio Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, wuxuu ka digay in gebi ahaanba dadka ku nool Gaza ay soo food saarto heer aad u liita oo hubaal ba'an oo xagga cuntada ahaa. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.